داخلنا والله يا مري والله waxaan ka baxaynaa mooshinkan aan daayo abadan aan dhamaanay dadkan ay wadaan qaran dumiska ee jawaanka weyn maran sitay lacagtuun doonaya dalkan inuu hore u socdo dib u noqdo lama rabo dadkan oo mucaaradka ee xildhibaanada ayaan ka banaan baxaynaa dhamaantood wada buriyaan rabnaa dhamaantood dad nadiif la doorto mudaharaadka ayaa ku taageeraysaa waxaan ku taageeranaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo taageereen idinkuba iskiin u banaan baxay mise dad banaan baxay maya qof is og male banaanka iskooda muddo dhan soo baxay qof og male lamana soo abaabulin nin walba buushkiisa iyo gurigiisa oo soo baxay nin walba dantiisa faraw ka soo qaadana hadda bulkeetaan dhisay waana ka soo tagay kadib markaan arkay mooshinkan aan dhamaanayn Soomaaliya markii wax talaabo qaado mooshinka bilaabmaya ayaan waxaan dantayda waxaan u soo baxay inaan anigu fiirsado oo danta Soomaaliyeed iyo danta guud anagoo ka naxayna ayaan waxaan aragnay horumarka ee socdo ee baahan ee la soo taagayo ay soo taagayaan xildhibaanada dan gaar ah leh marka waxaan ku taageeraysaa mudaharaadka mudaharaadkan waxaan ku taageerayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhammaan xukuumadda wax qabadka balaaran ay qabteen waan ku taageeraa cid alla cid ka soo horjeesatana annaga waxaan u aragnaa cid qaran dumisa oo dalka Soomaaliya dan kala hayna dan gaar ah fiirsanaya waxa saakay ka mashquulay aniga shaqadeeda waxaan u mashquulay mooshinkan adiga beenada ayaa xildhibaanada ay soo jeedinayaan xildhibaanadan adiga aan shaqaysan runtii oo mooshinka beenada wado runtii aad u soo jeedaan magacaygu waa Shaafici Shariif Maxamed xaqiiqdii maanta jooga magaalada sida ka muuqata waa magaalo arintu waxa jiro jawi siyaasadeed aad u qasan kulay anigoo ku hadlaya magaca shacabka ama ummadda Soomaaliyeed xaqiiqdii wadanka muddo badan oo dagaalo iyo jahwareer badan siyaasadeed ku soo jiray hadda waxaan joognaa 2018ka meeshii hore loo sii socon lahaa waxaa moodaa haddana isqabsigiina dib u soo laabanayo marka waxaan codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dagaalo iyo isfahmi waa iyo khilaaf way ka soo daaleen marka in shacabka loo turo koox waliba waxa ay tabanaysan si hoose loo wada xaliyo oo la raadiyo dhaxdhaxaadnimo ama ayaga dhaxdooda isu kala dab qaadaan madaxda dalka marka waxaan dhihi lahaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in loo noxo oo dadka dhibaatada 20 sano iyo 30 sano la soo dhaafay ku jiray aan loogu sii darin isqabqabsi kale iyo maxaa lahaa kala ra'yi duwanaansho intaas ayaan ra'yigii ku cabiri lahaa